بسم الله الرحمن الرحيم waxaan eegi doonaa ama waxaan bilaabi doonaa maadada loo yaqaan ama subject-ka loo yaqaan biology-ga gaar ahaan fasalka koowaad unit-ka ama cutubku waxa uu noqonayaa waa cutubka toddobaad oo aad last chapter chapter-ka ugu dambeeya biology-ga markay ku hadlayno fasalka toddobaad soo kalena ciwaankiisu wuxuu noqonayaa chapter-kan health education waa barashada caafimaadka chapter-kan waxaan ku eegi doonaa laba qaybood inta badan oo ah cudurrada iyo soo kale cudur kasta oo astaamihiisa cudurradu waxay noqonayaan waa cudurrada faafa ay noqonayaan marka health education ka inta aan u gudagelin labada qaybood ee ugu muhiimsan uu ka hadlayo waxaynu arki doonaa ama waynu ka hadli doonaa inagu waxa weeye laba qodob oo muhiim ah in isweydiinaynaa waa qodobka koowaad waa erayga health waa baxay qodobka labaad waa erayga disease waa baxay marka haddii aynu caafimaad ka hadlayno waxa meesha imanaya cudur oo dabcan noqonaya erey opposite ku ah caafimaadka markaynu ka hadlayno kelmadda healthy soo nubahanay erayga healthy ama waxa loo yaqaano waxa caafimaad waxaynu ku sheegi karnaa ama waynu ku tibaaxi karnaa waa xaalad qofku jirahaan iyo maskaxiyan dhameystiran yahay bulshada dhexdeedana uu yahay mid wanaagsan ama fiican baa waxaynu oran karnaa waa caafimaad waxaynu soo kale oran karnaa erayga healthy ama waxa loo yaqaano caafimaad waa xubnaha wada shaqeynta ay wada shaqeeyaan dhammaan xubnaha jirkeena iyo soo kale habdhis-xubnadyada gudaha jirkeena laga helayo ay u shaqeeyaan si sax ah waxaynu eegaynaa marka aynu soo kale arki doonaa disease oo ah cudur maadaama aynu erayga healthy aynu doonayno inaynu wax ka sheegno aynu nidhi waa xaalad qofku dhammaystiranyay jir ahaan iyo maskaxiyan bulshada dhexdeedana uu fiican yahay aynu nidhi soo kale waa wada shaqeynta ay wada shaqeeyaan dhammaan xubnaha jirkeennu si sax ah ay u shaqeeyaan iyo habdhis-xubnadyada gudaha jirkeena ka jira ayaa waxaynu eegaynaa waynu dul istaagaynaa disease oo ah cudur disease oo ah cudur waxaynu sheegi doonaa isagana waa khalkhal ku dhacaba leedaa amaba shaqeyn ay shaqeyn waayeen amaba cilad soo food saarta jirka iyo soo kale maskaxda labadaba marka waa jirka ama maskaxda soo kale xanuun amaba cudur waxaynu odhan karnaa waa xaalad ka hortagta amaba u diida jirka iyo maskaxduba inay u shaqeeyaan si saxa amaba si caadi ah inay u shaqeeyaan marka chapter-kan qaybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa introduction waa hordhac uu noqonayaa oo ah waxa loo yaqaano health iyo disease labada erey aan u baahnay marka hore inuu ka hadlo waa caafimaad iyo cudur maadaama ciwaankiisu uu yahay health education oo ah barashada caafimaadka uu yahayna chapter-kani unit-ka ama cutubka toddobaad oo ah chapter-ka u dambeeya maadada biology-ga gaar ahaan fasalka koowaad ee form 1-ka health waxaynu odhanaynaa is a state of complete bodily and mental and social well-being waa xaalad uu qofku yahay mid uu jir ahaan dhammaystiran yahay maskaxiyanna dhammaystiran yahay bulshada dhexdeedana uu wanaagsan yahay ama uu fiican yahay ayaa waxaynu odhanaynaa waa maxay healthy amaba caafimaad waxaan odhanaynaa is a state waa xaalad of complete bodily and mental and social well-being jir ahaan iyo maskaxiyanba uu dhammaystiran yahay bulshada dhexdeedana uu fiican yahay ama uu wanaagsan yahay qofku ayaa waxaan odhanaynaa waa healthy health soo kale waxaan odhankarnaa is a cooperation waa wada shaqeynta ay wada shaqeeyaan of organis xubnaha an organ system is iyo habdhis xubnadeena in warboodyihi gudaha jirkeenu properly waa ay shaqeeyaan si saxa ayaa waxaa loo yaqaanaa erayga health ama waa loo odhankarnaa waa caafimaad disease oo ah cudurku is a disorder waa khalkhal or ama malfunctioning cillad ku timaada amaba shaqeyn ay shaqeyn waayaan of the body jirka or amaba mind maskaxdu ayaa waxaan odhanaynaa disease waa cudur ama waxaan odhanaynaa waa xanuun amaba jirro waa disease is a condition soo kale waxaynu odhan karnaa waa xaalad which prevents taasoo u diida the body jirka or amaba mind maskaxdu from working normally inay u shaqeeyaan si caadi ah marka guud ahaan qaybtan haddaynu si dulmaris ugu noqonno waxaynu eegaynaa waa healthy healthy waxaynu idhi waa xaalad uu qofku jir ahaan dhammaystiran yahay maskaxiyana dhammaystiran yahay soo kalena bulshada dhexdeeda uu fiican yahay ama uu wanaagsan yahay caafimaad qaba macnaha halti waa caafimaad soo kale waxaynu odhan karnaa ama waynu ku tacriifin karnaa waa wada shaqeynta ay wada shaqeeyaan xubnaha iyo habdhis-xubnadyada gudaha jirkeenna oo ay shaqeeyaan si saxa haddaynu nimaadno waxa loo yaqaano disease oo ah cudur waa erayga opposite-ka ku ah erayga halti waxaynu odhanaynaa is a disorder waa khalkhal or amaba malfunction shaqeyn ay shaqeyn waayaan amaba cillad ku timaada the body jirka or amaba mind maskax soo kale waxaynu odhan karnaa disease oo ah cudur is a condition waa xaalad which ama marxalad which prevents taasoo u diida the body jirka or ama mind maskaxdu from working normally inay u shaqeeyaan si saxa waxaynu eegi doonaa markaa qaybta kale waxaynu eegi doonaa markaa aynu dul istaagi doonaa ciwaanka labaad oo noqonaya microbes and diseases haddaynu nimaadno microbes and diseases-ku waxa la waa noolayaasha ilmaqabateyga iyo diseases cudurrada ay sababaan marka microorganismsna waynu dhahnaa microbesna waynu dhahnaa waa noolayaasha ilmaqabateyga and diseases iyo cudurrada ay sababaan
waxa inta ugu badan cudurada bila aadanka ku dhaca kooda ugu caansan waxa sababa microorganisms ama noolayaal ilma qabataya kuwaas oo ay ka mid yihiin bakteeriyada virus ka fungi and protozoa hadeen ku laabano ciwaankan waxa la waa microbes oo ah noolayaasha ilma qabataya ama noolayaal aad u yaryar oo yimsalaara ama waxa la ugu laa iyo diseases cudurada ay sababaan inta ugu badan waxa la yahay cudurada bila aadanka ku dhaca waxa sababa microorganisms noolayaal ilma qabataya waxa ka mid ah bakteeriyadii viruski fungi erga fungi ina walaa laakin fungi dhawaaq ida saxdi weeye iyo protozoa dhamaantood waa microorganisms waa noolayaasha sababa inta ugu badan xanuunada waynaad ogsoonaataa dhammaan microorganismska ama noolayaasha ilma qabatay inaanay ahayn kuwa sababa waxa loo yaqaano cudur balse xaqiiqdu ay tahay keliya in tiro yar oo ka jinsiyaad ka mid ah microorganismska ama noolayaasha ilma qabatay ay sababaan inta badan cuduradan microorganismska ama noolayaasha ilma qabatay ayaa waxa la yiraahdaa germs ama cudur dhaliyeyaal marka hadaan dul istaagno dib ugu laabano qodobka ku xiga waxa weeye waxaad ogsoonaataa in dhammaan microorganisms ama noolayaasha ilma qabatay aanay ahayn kuwa sababa cudur balse xaqiiqdii ay keliya jiraan tiro aad u yar oo jinsiyaad ka mid ah microorganismsku oo sababa disease ama cudur hadaba microorganismskan ama noolayaashan ilma qabatay waxaa la yiraahdaa germs disease waa cudur ama cudurada sideedaba waxaynu u qaybin karnaa laba qaybood ama laba category baynu u qaybin karnaa labada qaybood waxay ku xidhantahay cudurkan ima yahay mid faafa mise ma aha mid faafa marka labada qaybood ee diseaseska waxaan leenahay infectious diseases iyo non-infectious diseases waa cudurada faafa iyo cudurada aan faafin si kale hadaan u dhigno waa cudur gudbi kara oo qofkii xanuunka qabay ka gudbi karo oo u gudbi karo qofan xanuunkii qabin baa la yiraahdaa infectious disease non-infectious diseaseskana waxaanu odhanaynaa waa cudur amaba xanuun qofkii hayay ama jiradani qofkii haysay aan ka gudbi karin oo aanu ka qaadi karin qof kale sida xanuunada aynu eegi doono ay ka mid yihiin faaliga macaanka iyo dhiigkarka